waa hal kilomitir oo laami ah oo lagu dhisay iskutashi bulsho hay'adda DRC ee Puntland oo kaabay ayuu ku hirgalay laamiga dhexmara wadada halbowlaha ee Taleex waxa uu muqaal qurxoon u sameeyay magaalada magaca weyle Taleex waxa maanta gaaray wafti ka socda Puntland oo si rasmi ah xariga uga jiray waxana kamid ah gudoomiyaha gobolka Sool iyo xildhibaan Axmed Yaasiin waftiga ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo dadweynaha reer Taleex isla markaana ka wareystay baahiyaha ka jira deegaanka odayaasha ayaa uga warmay waftiga baahiyaha deegaanka isla markaana Puntland uga mahadceliyay ka qayb qaadashada wadada laamiga sidoo kale ka codsaday in baahiyaha si degdeg ah looga soo jawaabo Taleex waxa la oran jiray waxba kama qab Soomaal Taleex waa la oran jiray waxba kama fulaan waxaan maamulka Puntland u sheegaynaa madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba Taleex inay wax ka qabsoomi karaan oo ay ka fuleen oo indhihiin ay shan yihiin waxaan idinka sugeynaa wixii kale oo aad noo ballan qaadeen iyo intii kale aad ku sii dari lahaydeen ilaa iyo wadada ee laamiga aad gaarsiin lahaydeen waa idinka fadhinaa Taleexna wax waa ka fuli karayaan haa waa arin lahumo Taleex lama galaan maaha waa dad xor ah aad baan ugu faraxsanahay waxaan rabnaa taa iyo maxka weynba inaan isugu nimaadno aad waxaan ugu mahadcelinayaa iyagana hay'adii ka qayb qaadatay laamiga oo jidkan dhistay oo la yiraahdo DRC dadweynaha reer Taleex ka qayb qaatay mashruuca kan oo isna qayb ka galay waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxda sharafta leh inay dhammaystiraan laamigii laba sano ka hor la dhagax dhigay ee deegaankan loogu talagalay oo weli aanu sugeyno waxaanu kaloo ka codsanaynaa in la soo gaarsiiyo mashaariicda hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda Puntland ay maal geliyaan oo ka qabtaan gobollooyinka iyo degmooyinka aanu reer Puntland isku nahay anagu waxaanu dad wadaniyiinaho deegaankan aanu iska joognaa ma socodbanin oo dadka socodka badan oo dadka galaamiya ma nihin wixii alla noo keenaanu iska sugnaa waxa weeya dacfada iyo laamiga ahi waa tii koobaad oo Puntland looga timaada waa gool curatay baan u malaynay waa imaanaysaa gool curatay madaxda Puntland waa koow waxaa jira oo kale laba sano ka hor baa waxaa laga dhigax dhigay laamiga laamiga Taleex ma hayno waxaad hayana ma hayno laamigaad ku ballan qaadeen waa sugeynaa iyo waxqabad kaleba Puntland weeye dadkani dalkanina waa Puntland 90 kilomitir baan isu jiraa waxaanu tabanayno Puntland wuxuu yiri aabe hadina kala ka dhiga maanta saan ugu rogaalayay maarkiis waa intaas aad ugala sii dhawaatay madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka wasiirada xildhibaanada wixii waxqabada waxaanu ka sugeynaa maamulka Puntland oo aanu ka tirsanahay dal iyo deegaan ahaanba xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland deegaan doorashadii suna tahay Taleex ayaa la dardaarmay shacabka reer Taleex inay ilaashadaan nabadgelyadooda sidoo kalena sheegay in cabashadooda gaarsiin doonaan madaxda Puntland waxaan u nimid mashruucan laamigan inaan xarig ka jarno iyo MCH-ka iyo saldhigga horu looga jaray xarigii waxaan loo dhiman MCH-ka iyo laamiga inaan ka jarno iyadoo ay tahay fariin nala soo faray idinkana waxa ila tahay inaan mid noocaas oo kale idinka qaadi doono waanu gudbin doono cabashadu iska badan tahay aan maalintii geedkan waa geedkii aan layga doortay isbaxdan tagay waxaan u malaynayaa inaan muddo hadda idinka idinka maqnaa horumar waa iska jiray yuu badnaan waxyaalo badan horumarku ma aha in guryo la dhiso waxa muuqda maanta caawa waxaan u haynaa laamiga laakiin waxa weeye horumarka kale waa iska jiray dee arrimaha mashaariicda hay'adaha wuxuu lumay meesha uu ka jiray laakiin wax muuqda oo la taaban karo waxaan maanta inoo ku horeysa laamiga haddii aan reer Taleexna iyo MCH-ka iyo waxyaalo yar yar oo kale aan aad u sii badnayn wadadan dhibaatadeedu way taagan tahay oo hadda waxaan maleynayaa hay'addu inay ka qayb qaadan doonto hadeer marka xarigan la jaro in wadada dameer ka qaadan doonto dhawaaqana waa badinaynaa hadalkana waa badinaynaa dowladda Puntland waan gaarsiinaynaa hadii la haydo amnigeeda in la adkeeyo unbaa fiican waxa kaliya u dhiman waa amniga meeshu hadda amni tahay waa iska dhismasaa oo way hagaagaysaa taa waxa weeye wax allaale wixii laydinkanana
هدي لدونه دي حبدي جاي هاتين القاتم ولي gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Rasaaq Maxamed Warsame ayaa isna dhankiisa shacabka reer Talaax ku booriyay ka qayb qaadashada wadada laamiga Talaax maanta waan nimi waan soo booqanay hadda waxaan ku soo baxnay wada hal dheer oo aan galnay degmada waan ka hadlaynaa horumarka iyo baahiyaha uu qabaan in horumar helaan anuuna meesha ma ka imaanayna iska imaanay kulli waxaan wadnay mashruuc aan weyn hadda laamiga Talaax dhexmara hay'adda DRC Puntland iyo community Talaax iska kaashadeen inaan xal ka furno MCS waxa jira talaax noqon mayso maanta intan nimaadno inaan qatabe talaax meelaha joog weeman doona walaas waxa uu sheegayaa inaan soo noqon doono oo talaax had laba baan degi doono suuteen doono horumarinta inta kadibna waftiga ayaa socod ku dhaxmaray laamiga dhaxmara wadada halbowlaha ee talaax isla markaana si rasmi ah xariga uga jiray iyagoo shacabka reer Talaax kula dardaarmay in cabashadooda si rasmi ah looga jawaabi doono ayna ugu soo horeeyso wada laamiya oo isku xiri doonta garow weeye Talaax Ahmed Cilmi Ismaan iyo wasiir ku xigeenka maaliyaddu iyagu waa niman reer Talaax ah waxaanan dawladda kale ka sugeynin baanu ka sugeynaa intana waa nagu yartahay in loo kordhiyaanu dooneyna wasiir ku xigeenka iyo madaxweynaha Puntland labaduba Talaax bay u dhashayn wayna imanayaan cid sortaay kartana ma jirto hub iyo qoryaba iyaga inaga hubadan ee waxay u turayaan sida dadka qaarkii ay yeelayaan oo dadka waaweyn oo mas'uuliyiinta sheeganaya oo telefoonada Hargeysa ka soo diraya oo Talaax isku diraya oo dhibihii hore bilaabay waxa weeye iyaga ay u taala arintaas iyaga ayay u taala soo kale waxaad ogaataa in laamigi intii hadhay yana lagu dari doono markii kan xadkeerkiisan ka tagno hadii aad leedmo waa maanta xalay ka jarnay marka insha Allah taas ku fakara Talaax maanta aamin iyo sida qurux badan noo soo dhaweeyseen iyadana aad baa u faraxsanahay laamiga Talaax aanu xaliga ka jarnay wax Ilaahay lagu mahadiyo ma Ilaahay kis mahadda Ilaahay kisoo madaxweynaha Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne ku xigeenka Ahmed Cilmi Ismaan iyo wasiirka maaliyadda Cabdi Ibrahim Warsame aad iyo aad bay isugu taxaluujinayaan laga bilaabo maanta inay horumarka deegaanka ay ka shaqeeyaan labada oday wasiirka iyo madaxweyne ku xigeenku waa dadkii deegaanka u dhashay odayaasha deegaanka madaxweynuhu waa mas'uuliyadii Puntland oo dhan madaxweynaha Puntland oo dhan waana warkiina iyo xaajadiina waa gaarsiineynaa hadii la haydmo maanta waa maalin weyn oo taariikh ah degmadii Talaax oo laamiga dhexmara goobta uu ahaado oo xaalad ka jiro aniga waxay tahay wax gaar ah maalin gaar ah ay tahay taariikhda baal dahab ku leh magaalada Talaax meeshii halganka daraawish ka bilaabatay in maanta aan taaganahay oo laamiga dhexmaray maanta aniga farxad gooni ay tahay intaa kadib reer Talaax way soo dhaweeyeen si sharaf iyo karaamo leh way mahadsan yihiin qoraxayno taagnaayeen soo dhaweyntiina waan iga mahadcelinaynaa intaa kadib madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne ku xigeenka Ahmed Cilmi Ismaan salaam gaar ah ayaan idinka oo ay gudoomisaan wixii aan ka soo wada hadalay markan geedka fadhiyayna waan gaarsiin doonaa insha Allah bilaha kariim Cabdiqani Axmed Maxamed fantastic warbaahinta Daljir garow Salaam Bank wuxuu ku fududeynayaa adeegsiga kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ogolaana bixi kara lacagta akoonkaaga hadaba macmiil si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sirreedka sahalkaaga sidoo kale macmiil si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sirreedka bangigaaga afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sirreedka sahalkaaga akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhab ah Salaam Bank